shirkanta raid ee maanta sida wadajirka xarunta guddida doorashooyinka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ku qabteen saraakiisha u sareysa guddida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxay ku shaaciyeen 22 degmo oo ka mid ah dalka ay soo xaroodeen sanaaduqdii codbixiyaasha doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo maanta saxaafadda kula hadlaya xarunta guddida doorashooyinka ee Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxaan u yiri si nabadgelya oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka harin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. dhammaan 1600 iyo 24kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. waad ogtiinoo waxaanu leenahay 22 degmo doorasho, 22kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey. geesta kale mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashooyinka Soomaaliland waxay shacabka Soomaaliland ugu baaqeen inay sugaan natiijada saxda ee ka soo baxda mas-uuliyiinta sare ee guddidaasi. ma dhigtid karayn inoo moodo inoo waxana nakaale waa waxaygii cidiyaanay soo gelin cidiyaanay maxay helin. waxa weeye goobta muraaqib baa u jooga xisbiga, dee wuu qoranayaa, laakiin ma garan karo tootalka gobolka iyo degmada, midna lama garan karo. marka haddii laga sii hor dhaco, waatan aan idin leeyahay war ha naga dheeraynina, war ummaddu yaanay naga dheeraynin, hadaan ha ku ridina rajadaynu lahayn, rajadu yaanay naga baabi'in. haddaad naga dheeraysaan rajadu way baaba'aysaa. oo imika markaa xisbi uu damaashaad sameeyo qaladba ku dhacaya wixiiniyo dhan, tacabkeeniyo dhan waan tacab khasaarayna. marka hadday tacab khasaarna hayno oo dhalinyaraa tihiin, idinku wakiil baad naga tihiin, idinka ambasatorono ah, idinka wakiil u ah komishinka doorashooyinka qaranka, wakiilkiina dee hagaajista oo qofka wakiilka ee dal maxayde wakiil u ahee dal uu dirsado dal kale, dee sumcaddiisu ilaaliya, dhaqankiisu ilaaliya, sharaftiisu ilaaliya, sharaftayada ilaaliya, dhaqanka dalka ilaaliya, sharafta dalka ilaaliya, yaanu inaga meel yaanu inaga muruxsanin. anagu muruxsin maanu ka digiynaa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.